الله أون حريص ده لح قوافا يلا شيء إنه كلن تنا شن يطبعن كلنا أي كدا وعمنا دجا لبا بيلاد كدا حمارة ديجان وده يا قبل ده سولا سمالن ينقال أو بنتلن دقالك هيا سالك كو هيا موران كدا شاي ديگا مينتا ساح ميگا يسنگا چبية او حدول داغ سيمادا او دحايا تولادا بيرتا دارا او غرو هوستي ماد يدك بدا بو عامي او كترسان قبالك سول اي سومالي لان دقالك هيا لغو سو رابايا اين او ولي سوعدا وحنا ديگانا دا سي هورا وغبارك عايا باقلال قوي سو ساندي هورا هلكاسي ديگانا isku dayay lagu doonayo in lagu dhaxdhaxad yelabada beelood ee ay dirirta sababtay khasaaraha isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa guuldareystay waxana ilaa imanka iska soo daba dhacaya baaqyada nabadeed ee loo jeedinayo beelahaasi walaalaha ay dirirtu dhaxmareyso madaxweena kogeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee dirirtu dhaxmartay waxa uu soo jeediyay in ay sida ugu dhaqsaha badan u joojiyaan dagaalkaasi oo sababi kara hadii uu sii socdo khasaare intaasi ka badan waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo waa dad walaalaha waxay dhintay wawtacseenina waxay dhaawacana waxaan leenahay ilaahay ha u booga dhayo waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo colaadaas waa dad walaalaa ceel iyo cusbo wadaaga xigta ah isu seediya ilmaabtiya ilmaadeera wax walba isu ah isu abtiya marka waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo waxaanu kale ugu baaqaynaa isimada iyo culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka reer Puntland inay hawsha iyada u kacaan oo wax ka qabtaan dowladduna haddii alla yidhi wax allaale waxay kaga beegan oo iyadaan waxba kala hadhayn awooddeeda way saaraysaa si nabadii halkaasi ay uga dhacdo nabad waarta looga baahan yahay waxaanu ku baaqaynaa dagaalka isaga ah in la joojiyo colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho wixii dhacay way dhaceen waxaanu doonaynaa maxaytay oo ku baaqaynaa oo amraynaa oo codsanaynaa in la daba qabto wixii hadda ka dambeeya in xabaddu halkaa ku joogsato shuruud la-aan baanu ku baaqaynaa wixii ka dambeeyana haddii alla yidhi ay noqoto sulux iyo wanaag la isugu yimaado dhinaca kale xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Laascamado ayaa iyaguna labada dhinac halkaasi ku tagalamaya ugu baaqay in colaadda la joojiyo